saacan waxay soo jeediyay oo igu kalifay inaan fiidiyo duubo oo idin soo harfariisto wax kale maaha. Waa xanuun iyo dhibaato ani aad dareemaya caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walbo gabar ay la dhalatay. Mafahanteen anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan kara fiidiyoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaa ka yimaadeen. Ma fahanteen fiidiyogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo eeya oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aanan gelin oo ibraahim la dhaho. Fiidiyogan waxaa iga duubay biyoba waxa iigu daray kaniin maallahamse wax daawo oo igu daray adi aniba fiidiyoga buu iga duubay muxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna iga muridkaateen jirino cadeynteedana magaalada muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka. Ma fahanteen hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira u dirdiro saaxiibadii ahaa. Ma fahanteen aniba farxan qarole lagu dacweeyey waa la xiray cidid qaanaa taqaano hadda adiis marka imaadayna caawo waa arkay fiidiyogii wareegay. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinima jirto oo gabar walaashiin ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan please ambulance maanta garab aa idinka ehen ma haystaani garab aa idinka ehen ma haysto gabar la farxmeeyo ama la qasboonin anigu ma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo walaashaa iga soo qaad booskeeda iga soo qaad adiga kugu dhici kartaa abaayo please xumaan ha ii fahmin anuu haddaa naag wax anigaa sameeye ahay please fiiri fiidiyoga waa aragtay sax fiidiyoga naag raaxaysanaysa diracna ma wada rajistiinna ma wadato ilaahay baa kugu dhaarshiyey haddaa kalaanba beena sheegaya ilaahay bay jeeday halkan sama uga makaco. Ma fahantii fiidiyogana markii hore laigu rukaatiinay dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro loosey baa markhaati ka ahay baabijay baa markhaati ka ahay mursal baa markhaati ka ahay wax cusub maaha. Please garab waa idinka ehen ma haysto waa idin baryaya please haddii aa gabar soomaaliyeed ahay oo ay damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay please adigaa garab idinkaga baahanahay garab aa idinka ehen ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay hooyo inaa noqdo araba uwad aa dhalo hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligii waa jeclaa laakiin nacaskas